xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa war qoraal oo degdeg ah ka soo saaray xaaladda maanta ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho iyo ciidamada ay sheegeen in la dul dhigay xarumaha qaar ee musharaxiinta. Qoraalkooda ayay musharaxiinta waxay ku cambaareeyeen ciidamada ay sheegeen in la dul dhigay qaar ka mid a guryaha musharaxiinta ay degan yihiin, waxayna ka digeen in ciidanka qaranka dowladda Soomaaliya loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Waxaan mar kale uga digaynaa madaxweyne Farmaajo inuu ka waantoobo ciidanka uu u adeegsanayo caburinta shacabka iyo daandaansiga siyaasiyiinta, ayaa lagu yiri qoraalka midooda musharaxiinta. Sidoo kale musharaxiinta ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qaadanayo mas-uuliyadda wixii ka dhasha daandaansiga dagaal iyo kicinta xaaladda colaadeed ee lagu qalqalgelinayo amniga guud ee dalka, gaar ahaan hogaamiyeyaasha midooda musharaxiinta, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ee ka soo baxay midooda musharaxiinta. Marka laga soo tago qoraalka musharaxiinta, ayaa waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay ciidamo fara badan geysay dhammaan waddooyinka laga soo gala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo ay degan yihiin inta badan musharaxiinta, waxaana kol hore ujeedka arrintaasi uu ku sheegay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in la doonayo in loogu hor istaago xuska uu u sameynayo askartii lagu dilay weerarkii lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir 17-kii bishii Diseembar ee sanadkii 2017. Maxamed Macalin Mustaf, Carlson TV, Muqdisho.